kala waxaan u maleynayaa inta kaliya aan ku daray waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga dani oo de saacadiye markii labaad uu soo celinayo xishood la'aanta siyaasadeed baanu gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan saacadiyo yaasiin samatar ayaa laga hor istaagay in ay u duusho magaalada garowe ee caasimadda dawladda puntland wararka la helay ayaa waxa ay sheegayeen in saacadiyo laga hor istaagay diyaaraddii ka qaadi lahayd garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya in ay soo qaado amarkaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintii saacadiyo la socotay iyo saacadiyaba in uu bixiyey madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani waxaana ay ku eedeysay in dhaqanka ugu xumaa uu ku dhaqmay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani saacadiya ayaa lagu waday in ay ka qayb gasho caleemasaarka suldaan bashiir suldaan carab oo ah suldaanka beesheeda kaasi oo lagu waday in maalinta berri ah xafladdiisa lagu qabto ama caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada garowe challenge qof dumar ah dani maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horreeyey wasiir mashruuc iyo wasiir jaabac intii ay ka hadleen un weeye waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka suldaan bashiir suldaan cabdulaahi waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna waxa keliya aan ku daraayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u socona siyaasad aan u socon in nala dhaho diyaaradda kasoo dega unbay ahayd war saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyeyna ay ka hadleen dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbayd ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne dani oo iga soo celiyey maanta waa markii labaad marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaada dani maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey kolo waxaan u maleynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga dani oo dee saacadiye markii labaad uu soo celinayo xishood la'aanta siyaasadeed baanu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkiio ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer puntland iyagaa garanaya laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto waxaan keliya aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahayo dimuqraadiyad bay codaynayaan dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u socono nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina shalayna in saf lagu jiray oo uu dani dhahayey oo caalamka u sheegayey oo u dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad marka waxaan rabaa keliya inaan dani u diro fariin ah aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay magaaladaydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay in uu idhaho ma soo geli kartid ilaa iyo imisa daniyo su-aasha isagaan weydiinayaa ilaa imisa baana soo geli karin garowe ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka puntland kaga taalo ma jirto qodobka 16-aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul puntland ugu tahay ba annaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer puntland una marka ha soo gelin ilaa imisaba madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo ilaa imisabay tahay inaana soo geli karin puntland marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanadka sana aysan dhicin ninku markii waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoo dhiraahno ilow ilowa waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay
hortayada inay ku dhacdo anagu diideen mas'uuliyad la'aanta dan uu sameynayo anagu waxaan maanta door bidnay ina inta ku joojino laakiin waxaan sugeynaa inay ismadu ka hadlaan waxaan sugeynaa xildhibaanada shalay codka siiyay in ay dani oo sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan anigu intaas aan leeyahay aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda waxaana uga tacsiyadaynayaa dadka mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan miskareyno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan kartiin